hortayna waxaa yaalla 114 kitaab oo qur'aanka kariimka korka waxaa uu qoran saadayaysiin waqaf lillaahi tacaalaa waxaana laga waqfay cali mahdi maxamed waxaa magaalada muqdisho ka soconaya tacsida allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya cali mahdi maxamed waxaana maanta tacsidaasi deeq iskugu jira xoolo nool raashin iyo kutubo quraan geeyay beesha warsangeli abgaala deeqda ayaa waxaa ka gudoomay guddiga tacsida ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya cali mahdi maxamed نبضون عبدي محمد مالن نبضون محمد أحمد راجي شيء مقتار عده أقسمها جودة وزارة دارمها جودة صوماليا سعيد علسو جنرال إبراهيم شيخ محيدين يوجد من كحجان كقبل كشباب هذا الدحى إعلان كتبوشي سين تيفتر علينتا محمد توحو عبدي أيها جوهرين كهضلي كقيب قاضي الشضوضة تعسيدا مدحوني هوري صوماليا علي مهدي محمد جنرال الله كورابش عدو أوتك دور كير الله كرجو دعاء لا أن ودعينا وحكلوا مقلنا إلهي هو أقبله قرابي سود وهذا وولالهين أو يران كرتاب قال وأو تعسيدا سو صعدا وحوضا طبان كاس جيلة إيه بدر كاس ليلة أو عمر عبد الله يران كرتاب قال أبقال اسمان وصو كل تعسيد قلت ما لكن تبرأ أنت نغطي نك غالي هو مركو دنتو ويعني قرابة أسي مادان إسبرارجيان iskana taxsiyeeyana waajiba marka walaalaheenu soo dhawaada anagu maanta waxaan idin kugu nimidnay inaan dhahno walaalkeena Allah u naxariisto inaan idin dhahno ayaan idin kugu nimidnay marka soo dhawaada waa qaraabadana waa yaraanka artaabgaal saasay idin kugu yimideen inaad naga gudoontaan khayr raxmad Allah siiyaan leenahay faanu soo ahay mataramaki soo ahay nalow ahay diinow ku ahay dadnimo ku ahay deeq bixino ku ahay ciidan indheheeyo dhacday ani hadii la sheego waxaan ciidan indheey gab ka tiri waxaan leenahay laakiin inna lillahi ma akhada wa lahu ma a'da anaga qaalo noo ahay laakiin shalay ilaahi keenay ahadana qaatayaan leenahay ku sabrayna cali mahdi maxamed horana dalkan iyo dadkan waa u shaqeeyay welina baahidi annagoo sideedu u qabna ayaa ilaahay oofsaday waxaan kaliya oo annaga xaggeena jira maanta inaan u duceyno ilaahay naxariis janna ha siiyo ilaahay ha u naxariisto cali mahdi maxamed wuxuu ahaa madaxweynihii bilaabay in Soomaaliya dib u heshiisiinteedii iyo saldhigeeda gundhiga u ahay nin weyna naga baxay waxa waaye tiiraanyadeeda iyo waxaan hayso iyo in maaragtay hilowga aan u qabnay ilaaha naga jeclaaday annaguna waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo ilaahay maaragtay meel san hamar siiyo waa ku daba jirnaa dhamaanteen qof maalin ay bixaysaa hal caafiyo hana Allah u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun culama diinka duubabka dhaqanka siyaasiyiinta ganacsatada saraakiisha qof walba mansabka ay ku taagan tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrul kalaami maa qalla wa dalla hadal waxa uu khayr badan kan yar waxna tusiyo ilaahay ha naga sabar siiyo madaxweynahayna afaraad ee qaaliga ahay mudane cali mahdi maxamed kullu nafsin daa'iqatul mawt oo ilaahay leeyahay naf waliba meydii dhibinaysa annaga waa wada maraynaa laakiin waa kala horeynaa waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadaqa wayskaga tacsiyeeynaa moogiye isu taxaw ahay qoys u tacsiyo ma hayno dhamaanteen waa naga wada geeriyooday samir iyo iimaan Allah naga siiyo imaam daahir imaam maxamuud ogaas maxamuud cali ogaas iyo senator cismaan maxamuud dufle ayaa ka mahad celiyay deeqda maanta ay ka gudoomeen beesha warsangeli abgaal ilaaha mahadle nawaafajiyay dadka qaraabadana aqribada ee sharafka leh inay noo yimaadaan nooguna yimaadaan inay u duceeyaan rabbina u baryaan marxuum cali mahdi maxamed oo runtii la wada sheegay waxa uu noo yahay kulligeenba waa isagoo tacsiinaynaa marka goobaha haddii reer hebel galaan goobaha kale isuma eka mahadsantii qaar Allah siiyo goobtuna haddii maaragtay dadku hadday soo galaan waa la kala yaqaan marka dadna soo ma reebina deeqna soo ma reebina ilaahay idinka jiseeyo asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo idinkana dhamaan hadii ila dibgan dibgalkii Allah afiyo deeqda keenteen iyo darajada keenteen dadkiina iyo deeqin Allah ku dhowro
dadkiina deeqina Allah ku dhowro tafta kay tijaarada tacliintana Allah idin kordhiyo xoolaad keenteen tinteero qeyran Alleyda siiyo idoo sharna Alleyda ka xijaabo dhammaanteen Alleyda sukaan yacafiyo asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo kitaabkiisa midig Allah ka siiyo qabrigiisa Allah waasiyo ducada u duceysan dhammaantiina Allah aqbalo sabab jaariyaan Allah ga dhaw cafiya masaamax salaam waxaan ahaa dhakhtarkiisii 30 sano ahaa habeen ku dambeysana waa la joogo oo bari oo baxay dardaaran yaraan rabaa inaan idin dhibo tolow dardaaranka wuxuu yahay oo ii sheekeynay iguna dhaaf wuxuu yeeri midnimada siyaasadeed ee mudullood waa midda maanta muhiim ah midda ku haminayaan rabaa oo higsanay waliba midnimada siyaasadeed ee mudullood waxa ilaa iyo carta ilaa maanta la joogay goobtaana dhiga wuxuu yiri waa tawfiiq la'aan marka tawfiiqda siyaasadeed waa wuxuu ka dardaarmay oo loo baahan yahay arintaas inaan yaani raadraac ay yeelato kow in qoraal la sameeyo laga qoro taariikh nololeedkiisii oo tifaftiran exploration activities including seismic testing and drilling a well in the maritime zone claimed by Somalia. Somalia considers that these activities in a disputed area violate UNCLOS and customary international law. In its written pleadings, Somalia called for full reparation, including compensation for these violations. But we have come before this court in a spirit of peace and goodwill, seeking neither vengeance nor retribution. In this spirit, we have decided not to insist on compensation for past violations of our maritime rights. Madam President, members of the court, it is now my honor to lay out the organization of Somalia's presentations. Following me to the podium this afternoon will be Professor Alain Pellet. He will address Kenya's errors of law on the issue of acquiescence. He will show that it is not possible to establish an international maritime boundary by unilateral action. In the absence of an express agreement or a judicial determination, the establishment of a maritime boundary requires, at very least, tacit agreement. This, Professor Pellet will explain, is an exceedingly high bar to meet, and one cannot be met in the circumstances of this case. Professor Philip Sanders, QUC, will then show why the facts do not support a finding that Somalia acquiesced in Kenya's unilateral declaration of a maritime boundary. The record is replete with contradictions in Kenya's position, including statements Kenya made in oral hearings before the court more than 4 years ago. Members of the court who heard Kenya articulate its preliminary objections in September 2016 will recall that Kenya took the view that the boundary remained to be established, not that it had already been agreed or acquiesced to. The argument that Kenya made before you then is directly at odds with the argument it makes now that a maritime boundary came into existence by virtue of Somalia's acquiescence. Having shown that Kenya's acquiescence argument must fail, Somalia's council will demonstrate why the boundary should be delimited by the court's standard, three-step method, and why, in application of that method, an equidistance line is the equitable solution here. First, Professor Alain Mayron will lay out the law applicable to the judicial settlement of maritime boundary disputes. In particular, how international courts and tribunals follow the three-step method to achieve the equitable solution mandated by the 1982 Convention. She will show why Kenya has preferred no plausible, let alone sufficient reason to deviate from the approach in this case. Next, Mr. Paul Reichler will explain how the standard three-step method leads to the conclusion that an equidistance line is the equitable solution here.
He will show that the uncomplicated geographical circumstances relevant to this delimitation make the construction of a professional equidistance line unproblematic, and that there are no relevant circumstances meriting the adjustment of that line. He will also show that the solution produced by the adjusted equidistance line does not generate any disproportionality. And he will expose the fallacies in Kenya's approach to delimitation of the maritime boundary and the inequitable result